maamulka gobolka saaxil iyo degmada berbera ayaa saaka si adag uga hadlay xafladda ama dabaaldega munaasabadda ciid alfidriga ah ee fooda inagu soo haysa, taasi oo ay sheegeen dadweynahana ay uga digayaan in aan la isugu iman karin goobtii lagu oogu jiray ama lagu tugin jiray salaadda ciidda, sidoo kalena aan bulshadu tegi doonin xeebta batalaale ee maalintaasi damaashaadka iyo dalxiiska iyo dabaashu ay ka dhici jirtay. Duqa degmada berbera cabdishakuur maxamuud xasan cidin ayaana ugu horeyn sheegay in booliisku si adag u shaqayn doonaan maalintaasi, waxaanu dadweynaha faray in ay qaataan awaamirta heer qaran iyo heer gobol ee dhibaatada xanuunka coronavirus, maadaama ay yidhi xanuunkani uu si fudud loo kala qaadi karo. Waxaan aad iyo aada u sii adkaynaynaa guddida heer qaran marka ay iclaamiso fulinta waxa iskale maamulada gobolada iyo degmooyinka. Haddaan nahay maamulka iyo gobolka iyo degmadaba, waxaan idiin sheegaynaa in aanu fulin doono oo aanu ku adkaan doono awaamiirta guddida heer qaran ay soo saartay. Waxaa lagu adkaanaya waa badbaadadaada, sida ciidamada qaranku ay u badbaadiyaan naftaada oo ay dalka u difaacaan, oo boliiska habeen maalin kugu soo jeedo ayaa mar kale qaranku kuu badbaadinaya, oo kuleeya caruurtaada iyo gabadhaada iyo ilmahaaga iyo hooyada iyo walaashaa iyo eedada hakaasiyan xanuunkaba lagu leeyahay, oo aduu ha noqon fidiye iyo fudaydiye ha noqon. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer berbera inay naga reeban tahay dhammaan sisoobaxyadii iyo madalihii ay bulshadu ku kulmaysay inta noocay doonaanba ahaadaan. Baddii maan la iman doonin, hadhow ha odhanin waa askari bay karbaashay iyo waxbay ugu dhuftay. Wax maqal uu hoggaansan awaamiirta qaranka inina awaamiirtii guddiga heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 qorsheheena waxa weeyaan inaynu ku camal fallo dhammaanteen. Kalsooni badan baan idinka qabnaa dadweynaha reer berbera iyo gobolka saaxilba, maadaama aynu nahay gobolka ilbaxnimada iyo karaamada. Barasaabka gobolka saaxil injineer axmed cismaan xasan ayaa isna dhankiisa bulshada u sheegay in ay ku tukadaan salaada ciidda guryahooda, maadaama ayuu yidhi ay halis tahay in laisku soo baxo ama ay bulshadu isku timaado. Dadweynaha gobolka saaxil dhammaantood waxaanu leenahay ciid mubaarak, ciiddii way nagu soo wajahan tahay, berri ama saahan dambe kolley midun bay noqonay insha allaahu. Annaga oo fulinayna awaamirtii ka soo baxday guddiga heer qaran ee COVID-19, awaamiirtii ka soo baxday guddigii heer qaran ee COVID-19 ee loo dhigay qaabkii maalinta ciiddu ay u dhici lahayd, waxaan leenahay awaamiirtaaseedaynu u fulinaynaa. Salaada tukashada nin walba wuxuu ku tukanayaa gurigiisa, kiyo bulshada loo danaynayo, badqabka bulshada loo danaynayo. Waa Yasiin Jaamacali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaalada Xibada Berbera.